halkan waxaa loogu gudbiyey degmooyinka maalmaha kala duwan ee degmo walba la dhaarinayo golaheeda deegaanka. Waxay ka bilaabaysaa 14-ka bisha oo waxaa la dhaarinayaa degmada Berbera, 15-ka waxaa la dhaarinayaa degmada Sheekh, isla 15-ka waxaa la dhaarinayaa Gebili, isla 15-ka bishan waxaa la dhaarinayaa Caynaba, isla 15-ka bishan waxaa la dhaarinayaa Burcon, 17-ka bisha waxaa la dhaarinayaa degmada Buuhoodle, 15-ka waxaa la dhaarinayaa degmada Taleex, 17-ka bisha waxaa la dhaarinayaa degmada Laascaanood, isla 17-ka waxaa la dhaarinayaa degmada Xudun, 15-ka bisha waxaa la dhaarinayaa degmada Balligubadle, garaadag 13-ka bisha la dhaarinayaa, 14-ka waxaa la dhaarinayaa Ceelafweyn, Bakii waxaa la dhaarinayaa 16-ka bisha, Lukaya waxaa la dhaarinayaa 20-ka bisha, Seelac waxaa la dhaarinayaa 22-ka bisha, Hargeysa waxaa la dhaarinayaa 15-ka bisha, Salaxle waxaa la dhaarinayaa 17-ka bisha, Oodweyne waxaa la dhaarinayaa 17-ka bisha, 16-ka waxaa la dhaarinayaa Caaregaabo. Golayaasha degmooyinku xilliga ay fadhiisanayaan in ay yihiin kow, degmada Berbera oo 14-ka bisha ansixinta xubnaha golaha deegaanka ee la doortay maxkamadda gobolku ay ku sameynayso, waxay fadhiisan karaan kalfadhiga koowaad ee lagu dooranayo guddoomiyaha deegaanka duqa magaalada Berbera 15-ka bisha lixaad 2022. Laba, degmada Sheekh oo ansixinteeda la ansixinayo 16-ka bisha lixaad 2022, ansixinta waxaa soo saaraya dhammaan guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaana ansixinaya guddoomiyeyaasha maxkamadaha ee gobollada. Waxa ay kalfadhigooda fadhiisanayaan isla 16-ka bisha lixaad 2022. Degmada Gebili oo la ansixinayo 15-ka bisha lixaad 2022, waxaa kalfadhigeeda ugu horeeya la qabanayaa 17-ka bisha lixaad 2022. Degmada Caynaba oo la ansixinayo 15-ka bisha lixaad 2022, waxaa kalfadhigeeda ugu horeeya la qabanayaa 16-ka bisha lixaad 2022. Degmada Burco oo la ansixinayo 15-ka bisha lixaad 2022, waxaa kalfadhigeeda ugu horeeya la qabanayaa 19-ka bisha lixaad 2022. Degmada Buuhoodle oo la ansixinayo 17-ka bisha lixaad 2022, waxaa fadhigeeda ugu horeeya la qabanayaa isla 17-ka bisha lixaad 2022. Degmada Taleex oo la qabanayo kalfadhigeeda 15-ka bisha shanaad bisha lixaad 2022, kalfadhigeeda waxaa la qabanayaa 16-ka bisha lixaad 2022. Degmada Laascaanood waxaa la qabanayaa ansixinteeda 17-ka bisha lixaad 2022, waxaana la qabanayaa kalfadhigeeda koowaad 19-ka bisha lixaad 2022. Degmada Xudun waxaa la qabanayaa ansixinta golaheeda 17-ka bisha lixaad 2022, waxaana ansixintooda fadhigooda ugu horeeya ay fadhiisanayaan 17-ka bisha lixaad 2022. Degmada Balligubadle waxaa ansixinteeda la sameynayaa 17-ka bisha lixaad 2022, isla 17-ka ayaa la qabanayaa
maxaan ku dhahdaayay asixinteeda degmada garaadag asixinteeda isla maanta la wadaa 13 bisha lixaad 2022 14 bisha lixaad 2022 waa la kalfadhiga la sameynaya ceelaf degmada ceelaf weyn waxaa la ansixinayaa 14 bisha lixaad 2022 waxaana la qabanayaa kalfadhigeeda ugu horeysa 15 bisha lixaad 2022 boorame waxaa la qabanayaa ansixinteeda degmada gebi boorame 14 bisha lixaad 2022 16 bisha lixaad 2022 waxaa la qabanayaa maxaan ku dhahday kalfadhigooda ugu horeeya degmada Baki waxaa la qabanayaa 16 bisha lixaad waxaana la qabanayaa kalfadhigeeda koobaad 16 bisha lixaad 2022 luqad degmada Luqaya waxaa la qabanayaa 20 bisha lixaad 2022 waxaana la kalfadhigooda koobaad waxaa la qabanayaa 20 bisha lixaad 2022 degmada Seylac waxaa la qabanayaa 22 bisha lixaad 2022 waxaana la qabanayaa maxaan ku dhahdayay golaheeda deegaanka 23 bisha lixaad 2022 degmada Hargeysa waxaa la qabanayaa ansixintooda 15 bisha lixaad 2022 waxaana la qabanayaa kalfadhigooda koobaad 17 bisha lixaad 2022 degmada Salaxle waxaa la qabanayaa ansixintooda 17 bisha lixaad 2022 waxaana la qabanayaa kalfadhigooda koobaad 17 bisha lixaad 2022 Oodweyne degmada Oodweyne waxaa la qabanayaa ansixintooda 17 bisha lixaad 2022 kalfadhigooda koobaadna wuxuu qabsoomayaa 17 bisha lixaad 2022 degmada Caare Gaabo waxaa la qabanayaa ansixintooda 16 bisha lixaad 2022 waxaana kalfadhigooda koobaad uu dhacayaa maxaan ku dhahday 19 bisha lixaad 2022 sida xeerku uu qorayo para sabada gobolada ayaa fadhiisinaya kalfadhiga ugu horeeya markaasay loo halkaas lagu dooranayaa duqa ama mayorkan ama gudoomiyaha golaha deegaanka iyo ku-xigeenadooda ayaa lagu dooranayaa waxaan u rajaynayaa gudoomiyasha gobolladana inay lahay hawshooda u sahlo golayaasha deegaankuna iyagoo ixtiraamaya sharciyadda ayaa ku noqonayaan gole deegaan maalinta qolo walba aan yeediyey ee la dhaariyo ayay yihiin xildhibaano gole deegaan.